maxaa sababay amba keeni kara dhimashadooda labadii qof ee saaka laga dhaxalay gaarigooda iyagoo meeyda magaalada Hargeysa waxaan idin sheegi doonaa sababta keeni karta dhimashadooda cidii ka dambeysay iyo qaabkii ay u dhinteen baaritaan kadib soo dhow mar kale daawade waanigoo ah Nadara Saciid fadlan muuqaalkan like saar si uu meel dheer u gaadho sidoo kale u share garee muuqaalkan qof kasto raba inuu wax ka ogaado dhacdadii saaka Hargeysa ka dhacday laba qof oo meeyda ayaa laga dhaxalay gaari midabkiisu madow yahay labada qof ee meydkooda laga dhaxalay gaariga arinta la yaabka iyo mucjisada dadka u keentay ayaa ah in jirkooda haba yaraatay aan laga helin wax nabara ah amba dakharo soo gaadhay sidoo kale waxaa la sheegay gaariga gudihiisu in lock uu ku jiray amba uu xidhnaa gaariga laftarkiisa markii la baaray haddii gudaha iyo dibaddaba ay noqoto waa laga waayay nabaro amba calaamado muujinaya siday labadan qof ku dhinteen amba cidda dilka geysatay haddaba su-aasha bulshada isweydiinayso ayaa ah sidee ayuu dilkani ku dhacay yaa ka dambeeyey yaase dilay iyadoon la ogaanin sidee labadan qof ku dhinteen maxaa sababi kara dhimashadooda haddaba baaritaan aan sameeyey amba aragti ahaan aniga dhankayga waxaa jira dhacdooyin sidanoo kale ah oo adduunka hore uga dhacay waxaa sababi kara dhimashadooda lack of ventilation Hargeysa sidaynu ognahay waxaa ka jira qabow aad u daran xilliyada habeenkii ciidamada CID-da amba ku shaqale baaritaanka dhimashadan haddii ay u tagaan gaarigaas oo hiitarkiisu shidan yahay sidoo kale wax dhaawaca labadii marxuumba jirkooda ayna ka muuqanin iyo gaariga gudihiisa iyo dibadiisaba haddaba dhimashadani waxay u badan tahay inuu sabab u yahay qabowga Hargeysa ka jiray awgeed inuu hiitarku u shidnaa muddo dheer shidnaanta hiitarkaas amba kuleeliyahaasi wuxuu soo saaraa maado suna oo loo yaqaano carbon monoxide maadadan sunta ah ee loo yaqaano carbon monoxide waa gaas aan la dareemeyn sidoo kale ma laha ur dhadhan iyo midab toona sumowgani wuxuu noqon karaa mid aad khatar u leh haddii uu ku bato kuna ururo meel aan hawo fiicani ka jirin sida imika dhacdadan oo kale gaariga dhexdiisa oo daaqaduhuna u dalacan yihiin calaamado badan ayaa lagu garan karaa qofkani inuu u dhintay carbon monoxide amba sumowga gaaska leh ee hawada ku jirta calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah madax xanuun matag iyo wareer uu qofku dareemayo daal tamar la'aan xanuun uu qofku ka dareemayo xabadka amba laabta neefsashada oo qofka dhibta ugu dambeyn qofku wuu miir daboolmaya amba wuu suuxaya isagoon is ogeyn inta hore oo dhan qofku ma dareemayo xaaladan soo wajahday badanaa dadku waxay u qaataan inuu xanuunsanayo qofku balse kama fikirayo jawiga iyo hawada markaas uu ku dhex jiro inay xaaladan ku keeni karto amba sababtay haddaba qofku markuu dhinto loona tago isagoo meyda oo aan la garanaynin cidda dishay iyo sababta u dhintay sidee lagu garan karaa qofkii ku dhintay carbon monoxide-ka hawada gaaska ah ee urta iyo midabka toona lahayn ee sumaysnayd jirkiisu wuxuu yeelanayaa calaamado badan oo lagu garan karo kow midabka qofka jirkiisa wuxuu noqonayaa mid casaan dhalaalaya ah sida maqaarka bishimaha daamanka gacmaha qofkaas waxaa ka tegaya kalarkiisii hore ee caadiga ahaayuu lahaa laba indhaha oo casaan noqda amba guduud sidoo kale faraha iyo cidiyaha saddex wadna istaag qofka ku dhinta sumowga hawada wadnaha ayaa howlgab noqonaya oo si dhaqso ah u istaagaya taasoo hadhow qofka ku keeni karta inuu u geeriyoodo wadna istaagaas afar qalafsanaan maqaarka ah qofka oogada sare ee jirkiisa amba maqaarka wuxuu noqonayaa mid adag oo qalafsan qofku markuu neefsado hawo ay ku dhex jirto carbon monoxide oo uu qaato suntaas waxay si toos ah suntaasi u gelaysaa dhiigga jirkiisa waxayna la tartamaysaa oksijiintii nadiifta ahayd amba caadiga ahayd uu qofkaasi qaadan lahaa unugyada dhiigga casi caadiyan waxay qaadaan oksijiin iyagoo gaadhsiinaya maskaxda qofka iyo xubnaha kale ee muhiimka ah balse marka ay carbon dioxide la midoobaan waxay sameeyaan isku dar cusub oo kale taasoo xanibta oksijiintii la qaadi lahaa waxayna keeni kartaa in qofka jirkiisu la kulmo oksijiin yaraan qofkuna isla markiiba sidaas ayuu ku miir beelayaa haddii aan la ogaanin qofkaas amba laga gaadhin waxaa dhici karta inuu sidaa ku dhinto waad ku mahadsantahay haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan waanigoo ah Nadara Saciid fadlan muuqaalkan xaqiisa sii una share garee asxaabtaada iyo dadka la jeceshahay wanaag si aynu iskaga ilaalino khatarahan oo kale